kumanaan jaaliyada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda ayaa xaflad si qurux badan loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay guushii doorashadii ka dhacday bishii May 15-keeda xarunta ciidanka cirka Afisiyooni ee magaalada Muqdisho oo markii labaad uu ku guuleystay mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynihii 10-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee jaaliyada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Toronto oo ay ku weheliyaan xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo gobolka Ontario ee dalkan Canada. Munaasabadan sidaan weyn oo quruxda badan loo qabanqaabiyey, waxaan ku taageeraynaa madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad ummadda Soomaaliyeed ay u dooratay inuu noqdo madaxweynaha 4 sano soo socdo hoggaamin doona. In tareenku uu dheer yahay, tareen gaaban ma aha, waa tareen nabadeed. Nin walbu meel walbu ka kori karaa, hawshu wadi karaa. Marka Soomaaliya oo heshiisa macnaheedu waxay tahay qalbiga waa inaan isku furnaa, qalbiga markaan furno heshiisaan naqanaynaa, amnigaan xoojinaynaa, al-shabaabaa la dagaalamaynaa, waddanka horumar buu gaarayaa, annagoo dhan gacmaha isqabsanaynaa. Soomaaliya, Xasan Sheekh ha noolaado! Munaasabadani waad ka garanayso isku duubnida iyo wadajirka dhexyaala bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada Toronto, taasoo ay ka muuqato sida weyn ee loo soo buuxdhaafiyey hoolka shirarka ee Hotel Sheraton, waxaana goobta joogay halabuurada iyo fanaaniinta oo ay dadweynaha ku maaweelinayeen heese qiiro leh oo wadaniya, waana sida goor walba lagu yaqaano reer Toronto iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaalida Canada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muuqaal horey loo sii duubay kula hadlay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Toronto ayaa uga mahadceliyey garab istaagga ay u muujiyeen dowladooda Soomaaliyeed, isagoo kula dardaarmay inay ka qayb qaataan dhismaha horumarka dalka iyo inay gargaar u fidiyaan dadka sida weyn ay saameynta ugu yeelatay abaaraha ka jira gobollo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Muxiidiin Jaamac, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Toronto, dalka Canada.